السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر أنتم مدنو ميلك استوى دافع دوني ده هي دعالة ده بدك لجوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وقت كستا أو أيدين تهايبة ونكسن كسو دواده برنامج كيني حقيقو ينكتبتاها سو دواده وحان ربا إنا إذن كدب جيو وربحين حاساسية أو أن هوري إذن كلو داقي عدين تيدي أيان ربا مانتنا inaan idin la wadaago taas oo ku saabsan maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo dawladda dalka Ethiopia hase ahaatee isla mar horaba waxa soo afjartay dawladda federaalka Soomaaliya taraw maxay tahay cadeyntaasi halka dhinaca kale aan idin wado dalxiisayaashi abid ugu badnaa ayaa waxa ay ku sii qulqulayaan gudaha dawlad goboleedka Puntland hadaba maxay tahay sababta ay u doorteen in maamulka Puntland ay waqti ku qaataan ama dhamaantood ay isugu wada tagaan waxaan rabaa inaan idin ka dabageeyo maadaama muqaalkan muqaalkii ka horeeyay ay cilad yar iga dhacday muqaalkaasina uu ka go'ay hadaba hadeerto ayaan rabaa inaan idin ka dabageeyo halka muqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay muqaal naxdin miidhan oo naga soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho talo isaguna muxuu yahay hay'ad degdegina hadaba intaan anagu gudagelin sidii caadadeena ahayd fadlan hadan nagu cusubtaa subscribe na soo dhe lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidaa idinkoo kala hore hadii aad nala joogtayna waan idin ka mahadcelinaya like to markasta waxaanu taadir gelin meel fogfog ee saafar badan way gaarsiinaysa wixii talo aad salaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaag kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo warbixin aan mar hore warbixinteeda idin siiyay oo aan idin la wadaagay ayaan rabaa maanta cadeynteedana inaan idin tuso runtii waxaan jecelahay mar walba itus oo itaabsi in xaqiiqooyinka dhabta ah aan farta idin ka saaro bal inteenan u sii gudagalin warbixinta muuqaalka aynu wada daawano anagu maadaama Soomaaliya ka dhagaalagtay shiiskiini fuliso waxaanu aasaasnay xafiiskii hawada sare maamulayay FIC Flight Information Center may qarsoonayn 54 shaqaale oo lacag badan iga baxday in Ethiopia ku soo tababar oo qayb walba leh gobolada Soomaaliland ka socda waxaan soo iibsanay qalabkii lagu leeyahay diyaaradaha waxaan sameeyay xafiiskaas waana kii heshiisida ku jira ah in noor sector kana la maamulo soo sector kana xamar laga maamulo Hargeysa kana laga maamulo runti waa muqaalkan weeye hadaba hadii aan dib idin xasuusiyo waxa laga yaabaa inaad yeelo ilowdeene hore waxaan idin kula wadaagay in qalabka lagu hago ama lagu la hadlo diyaaradaha ay ka heleen maleeshiyaadku ama ay siisay ba dawladda dalka Ethiopia taas oo doonaysa inay sabatiyo iyo budget ay ka diyaarsato isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Soomaaliland halka dhinaca kalena aan idin la wadaagay inay jiraan rag ama dad ay u soo tababareen oo iyagana la keenay gudaha magaalada Hargeysa hase ahaatee ninkani waa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu noo sheegay intii aan idin sheegayba ayuu noo sheegay inay heleen qalab lagu la hadlo diyaaradaha tooska iyo waliba in 54 dhalinyaro ah lagu soo tababaray dawladda dalka Ethiopia kadibna lagu soo celiyay isla garoonka magaalada Hargeysa hase ahaatee hawshan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ay soo afjartay kadib markii dhowr casho hawadu ay khalkhal gashay hadaba khalkhal saasa ma jirin mana aha hawada Soomaaliya oo dhan ee waa inta gobolada waqooyi diyaaradaha dul mara kaliya ayay la hadli jireen oo waliba khalkhal ay gelin jireen hase ahaatee talaabo degdeg ah oo ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba xitaa qaybtoodi yareed lagu soo afjaray isku soo wada doodo hore sidaan idinku sheegay ayay wax walba u dhaceen inay qalab ka heleen dawladda Ethiopia oo doonaysa inay badaas lug haya iyo sabatiyo farabadan ay ka diyaarsato taas ayaa keentay in dawladda federaalka Soomaaliyana ay indhaha iyaduna ay ka laaban weydo walibana ay soo faragaliso ugu dambeena dawladda federaalku ay ku guuleysatay hadda diyaarad kasta oo marasa hawada Soomaaliya waxaa si toos ah laga xiriiraya ama laga wacaya ama laga hagaya centerka caasimadda ama terminalka weyn ee magaalada Muqdisho isku soo wado doodob ugu dambeyn beentoodi iyo qababacdoodi waa la soo afjaray maanta wixii ka dambeeyana hawada Soomaaliya hal gacan ayay ku jirtaa hadayn ku gudubna hadaba aynu u soo laabano
dowlad goboleedka Puntland waxaa ku soo qulqulay ajaanibtii ugu faraha badnayd kuwaas oo dalxiisayaala walibana doonaya inay waqti fiican ay ku qaataan bal hadaba iyaga ayaa inoo sheegaya sababta ay u doorteen Puntland iyo sababta ay u yimaadeenba bal muuqaalkooda cajiibka ah aanu wada daawanno Hi. Good morning, Garoway. Hello. Yeah. This guy is my friend. You're going to Garoway. Today is airborne. You come back. Poland. Yeah. See you. Welcome to Puntland. Very good place. Nice beach, long beach, very good stuff. You will be happy. Okay, thank you. Runtii kuwani waa ajaanibtii ugu tirada badneed mana aha markii u horeysay ay kuwani yimaadaan hase ahaatee diyaaraduhu sidaas ayay isu daba joogaan kuwani waxa ay ku sugan yihiin Garoway waxa aynay ka yimaadeen Eyl iyaga oo dalxiis fiican ku soo qaatay hase ahaatee iyaga ayaa isla afkooda inooga sheegay sababta ay u doorteen dowlad goboleedka Puntland nabadgelyada goob wacan oo wanaagsan cimiladeeda jawigeeda wax walbana sidii loogu talagalay ay tahay runtii waxa kaliya ee ugu muhiimsan ee noloshu waa nabadgelyada haddii aysan maanta nabadgelyo aysan ka jirin dowlad goboleedka Puntland cidima timaadeen ajaanib cadaana iska daa xataa afrikaanka kenyaanka ma yimaadeen hase ahaatee tani waxay caddaynaysaa oo maragma doonta ay u tahay in maanta dowlad goboleedka Puntland nabadgelyadeeda la isku halleyn karo wulibana boqolkiiba boqol ay sugan tahay ajaanibtu kuma sugna Garoway oo kaliya boosaase ayay joogaan Eyl bay joogaan Gaalkacyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo dhan ayay dalxiis iyo damaashaad ayay ku kala bixinayaan runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo gacan libaax leh ka qaatay ilaahayna waxaynu uga baryana inuu nabadgelyada iyo barwaaqada iyo baraaraha iyo caafimaadkaba uu siyaadiyo aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena ugu dambeeya runtii waa mid aad iyo aad u argagax iyo naxdin miiran waxa uu ku saabsan yahay intaanan u sii gudagelin bal isaga aynu daawanno kadib ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم runtii halkani ma aha meel mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu shir jaraa'id uu ku qabanayo halkani ma aha meel mucaawimo lagu qabanayo oo saxafiyiinta oo dhani ay isugu yimaadeen halkani ma aha meel mashruuc laga fulinayo oo la isugu yeeray dhammaan saxafiyiinta iyo kaamirmaanada oo dhani halkani waxa weeye waa xaafad ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho waxaa taala tacsi meyd ayaa yaala qolka ka dambeeya ayuu ku jiraa meydka halkani tacsi ayaa taala runtii eheladii weeye dadkan hadlaya iyo dadka meesha ka buuxa ee jooga hase ahaatee arrinta cajiibka ah ee ka dhacday halkaas waxa weeye in saxafiyiintii nimankii sheeganayay ama kaamiramaanadii ay isku garaaceen halkii haddaba maxay tahay sababta ay isugu garaaceen ma lacag loo qaybiyey ayay isku dileen mise talow wax kale ayaa jira haddaba sababta keentay inay isgaraacaan aniga ayaa idinka dabageynaya runtii marar fara badan oo horena waan idiin sheegay fiyuusku halka uu ka gaaray nolosha dadka qaarkood waxaa la isku garaacayo kaliya waa fiyuus saynu ogsoonahay faamiligii xaafadda tacsida hayay oo hadlaya ayaa mid kale yimi mid life ku jira
oo ka doobaya ayuu wuxuu go'aansaday inuu ka jaro leefka. Haddaba muxuu uga jaray leefka uu leeyahay uga bax? Waxa uu doonayaa in uu isaga marka uu doobto muuqaalka uu isagu dhigto sidaana uu fiyuus ku helo oo lagu daawado. Hase ahaatee, haddii kani leef uu ku jiro, muuqaalkii uu ninkani duubayay kan ayaa horeyba sii faafiyey oo sii sheergareeyey oo meel walba dhigay, maadaama uu leef uu ku jiro, halka ninkana uu doonayo intuu duubto uu habeeyo uu qaado, kadibna uu hadhowto uu fiyuus ku helo meeshii uu doonana uu dhigo. Haddaba waxay ilaaweyn in goobta ay joogaan ay tahay goob tacsiyadeed, in goobta ay joogaan ay tahay goob murugaysan. Runtii xamar isnood iis, xamar iyo dadka ku nool isnood iisi, tacsi baa la joogaa, fiyuus ayaa la isku dirayaa. Waa iga dami aniga ayaa duubanaya muuqaalka oo dhiganaya, iyo ma duubanaysid ana waan duubanayaa, ama leefkaas ayaan galaya. Qofka bili aadanka ah ama nafti dhammeedba waxaaba ka qaalisan fiyuuska yarka ah. Ilaa ugu dambeyn gacan laysa saaray. Haddaad la soo gaadhay ilaa ayaa dhammaadka. Subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintii ku kulmi doono, fi amaanillah.